مناسبات بلارنا لغو شاعيني مرشح نمدا قولها قورتيدا اي قبل كسناك اغويهان عبد الرحمن فارح دعالي اياها بين كحالي لغو قبطي هوتيل كماموس اي مقالده هرقيسا مناسبات داسا يا وحا كسو قيب قلي مضح داقميد اغويهان هاوين دالين يرو اي مرتي شرف قلي اوغو هورينا وحال كاسيكا هاللي اغويهان سعيد دعالي جيف عاقل عبد الرساق اسكر سلطان بلبل عبد المدوبي سيتين علي حلبان جامع جبريل يا مدح دقميت كلا عبد الرحمن وحوي انا قويهن ودقيهن ولن قلب ما كرسي او سو دونتي ادي اد بان اوغو هامبليينيا وحن ليهي عبد الرحمن دمع اغاس الهي اكو رمي الهي هنا كو سيمو وحن عبد الرحمن كو انينيا اون غورتي دي امك انت وحدي كو انينيا oon ku iman doon ku waaninaya in kursigaas uu noqdo kursi wax lagu saxo oo kitaabka Ilaahay lagu qaato oo wixii aan diinteena iyo dhaqankeena ku wanaagsan in aan ku ilaalisaan sida dalay idin dooranayo Cabdiraxmaan Faarax Ducaale waxaan ugu hambalyeynayaa inuu is soo taago inuu guurtida soo socoto inuu noqdo qolada imika joogtana mid baan leeyo maanta markuu ii sheegay baan hor ma laga yaaba kuwan imika joogaa inuu kula culoodaan waan ku talagalay guulo dadanan si sheegin waxba ma hagaagay markaa qolada nimka joogtana waxaan leenahay intiina waa dhameysanaysana ciidiidan ma hadal hayse de kulli kursiga waa banayn doontaan rag imanayo ugu kamid iyo waxba la culoobin qol hadii ninkaas maanta aqoonyahanka dhaqanyaqaanka uu reer guriga afsaaradii iyo mas'uuliyihii uu qoyaamiyo uu saartay hadhow taqaar baa iska iman doono Isbaaliya ugu badan yahay cadaalad sameeyo yaa soo horreeyay dhaxa ninkaas wuxuu isku cilaamiyay inuu barigaa u sharaxan yahay waa soo dhaweynaynaa Cabdiraxmaan waa nin odaya anigu intan ka aqaano waa nin mutakara waa nin wax qabada waa nin mutacallina waa nin xilkaa haddii dee la siiyo oo deemka reeraya waxba lagu bixiyaayo dee ma garanaysaayey dee ma garanaysaa talooyin loo dhiibo laakiin ninka soo baxay weeye waa nin aad iyo aad ugu kalsoonahay waxaan ku soo dhaweynaa Cabdiraxmaanow waanu ku mahadmaleynaynaa shaqo wacan bay hayaan gurtidu insha Allah bismillaahi kariim ilaahay aynu ku guuleeyo aniga qudhayda xagga baarlamaankan imka waan haystaa anigu laakiin sharxaadaydii waan inoo wada hambalyeynaya insha Allah bismillaahi kariim khayr baanu rajaynayaa Faarax Ducaale oo nin degan mutacallima experience qurbo jooga dal iyo dibadba wax ka qaban karaa iyo aniga oo ah Cabdillaahi Cali Xuseen oo u taagan golaha baarlamaanka waan soo dhaweynaynaa sidaad nuuxa muuqata inuu xildhibaan markaaba yahay oo xilkas yahay waxa weeye halkaas uu hadday qaadan tahay iyo hadday arrin tahay iyo hadday tala tahay intaba uu ka hadli jiray marka waxa weeye xilka uu doontay Cabdiraxmaan Faarax Ilaahay ha ku asturo waa nin aqoonyahan oo karti leh oo sharaf leh oo wadaad ah marka waxaan oran lahaa ha la doorto marka ay gaadho waqtigiisa wuuna ku habboon yahay meesha rag badanna wuu imanayaa oo kolay mar hadday guurti tahay meeshii waa la tartamayaa laakiin isaga sii horumariyay geesta kalena waxa halkaasi ka hadlay haweenkii ka soo qayb galay munaasabadaasi iyagoona dhamaantood taageeray murashaxaasi Cabdiraxmaan waa ku dooran doonaa insha Allah Ilaahayna wuu ku dooran doonaa oo waxaan ku leeyahay doorashadaad ku timi caawa de waxaanu kaaga fadhinaa ha waxaan la yiri de wax kabta suunka ku adke muxuu yiri samayo inaadeer socod bayna soo galay kabta suunka ku adke mar hadii aad hawsha u kicidna taa u soo dhaqaaqday waxaynu kaaga baahanahay sidii aad hawsha iyada gacanta ugu dhigi lahayd waxay guurtida kaliye imika maqasheen ma aha markii soo hore sultaan aad nagu qaaliya buu ahaa raggii rug cadaag ahaa ee faraku turiska ee aanu tirsanno ayuu ku jiraa marka Ilaahay insha Allah xilkaagu soo bandhigayna Ilaahay ha galab galo ugu dambeyntii waxa halkaasii ka hadlay murashax Cabdiraxmaan Faarax Ducaale isagoo u mahadnaqay martii sharafti ka soo qayb gashay munaasabadaasi ninka saddex waa laga eegaa markii ugu horeysaba laba tan jir xaraga laga eegaa
كنت جرنا قيد بالجاجة تدبت جرنا تصبح بالجاجة صدق حالك هذا الله هاي سمدي رجعنا ماذا أحبك دمان يقول محا روح حالات هاي وحنقول شيء داون كنت جركي يقيد كي قرتي دونه قيد كين مرقى هالكاس بان ككاني إن هذا ما أنت وأرملاها جيت كي إلا رجل سقون باي سحر صاره وحكم وقتها إن ما ربنا وكم وغدل بوحيه إن شاء الله تعالى رايح نرجعين هنا ولا هي نقول إيوه إنتي ننتي قوم بلي صي يسوى شفتين عادي أتبنك ما نغيا قولت النبي تلفزيون كساب هرجيسة هذل هدل. او هدل او هدل او كهدل بشي اودن $7 او كليا هدبا سياد غشبتو اديغا كافيه فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا تايو واتلسوم